كدين مركي سوى بحين ورشي جاي ينو تشو سدي بك حولها يا سيلدا برعو وحو تي في غير البوغدي سيلدا كريب سيك حولها او سيلدا اوبالا رنجيس كافريكا اللغو كريب سدا حولها نول وحنا نورنتا سوح كوي ديني قار كمي دا غنع ستدا حولها ايبستا يغو نوشي جاي ناي سيو ضيان ايبك حولها بل ساي تشيران شركة يغو اسكو دو تشو جي ايبسيك حولها نول اني حولو صعون ايام ما انت اوغو سحر وعيهين انت عرفض حولها لبلابي إني ما أنت وجوس سحر وعينهين، وحنا سحر وحنا أنت كأني مهرتها فراغ بطن له، ده مهرت كلي، ومن أبولي وقف كلي هدول رشني بينا يا ماري بينا ويعني تتكم بوضع فعيس، وحوي يعني مهرتها بطن أي إيب كا كأني، أري دي مالنا أفراد أهل بي اللي حدن كه ما أنت تدبي اللي حدن بالله سيستم سيدي اللي حدن، وح كأني جن عصت تضرب بطن يا بولتي جي سيدين والبيس لي هي يعني حوله حشو كاردين، وحنا ضد كل شيء جيا قبل كتقدر حوله كأنا xoolahaasi in la hubo shan casho dambe inay soconayaan tiim isma taagin hadii meherada ka baxday dayada ka baxday wixii dhameysatay yaani ummado dhan demo xukuntay meheradoodu bay xukumaan qolada dhameysatay waxa weyn xooli waa la iibsanaya ha loo soo iibgeeyo gobolka Tabeer cidda ku xirna ha keenta xoolaha waa la iibsanaya sixir wanaagsan baa la siisanaya xoolo maanta way inoo wanaagsan yihiin oo doogii iyo maarta abaartii xoolii way caafimaad qabaan in waxaan rajaynaynaa la inoo furo imka xashka la inoo furo in la furo marka xoolaha wanaagoodii caafimaadkooda la arko waxaan aad ugu rajaynaynaa in la furo ariga number 1 ka waxa la siistay 86 ari baa jira nooc kale loo iibsado riyo badan oo 75 baa la siistay ilaa 70 laakiin ariga gowraca saaka sidoo u kacay 86 baa la siistay 56 waa la siistay arigaasi waa ariga dee raqmoonka leh caadiga neef gisaar loo soo xamooyeen ariga yar yar ee isaguba gowraca ee yar yar 65 inta waxa ay sala siisanaya xooluhu way soconayaan si wacan waa loo iibsanaya shirkadaha noo yimina way wada maadsan yihiin shirkadda Al Jabiri maanta way ka baxday xoolaha dhaqaaqayood aad ayuu wanaagsan si fiican ayaa loo iibsanay waxa ugu sixir dheer 67 Jabiri guno maanta ka baxay oo dhameystay baa loo maleynaya shirkadii kale wali way wadaan ayagoo la ilaa iyo dawaan ku sibinaa iibka xoolaha si fiican u iibsanaya magaalada gudaheed iyo dabadeedba ka soo iibsanaya marka halka waxa ka muuqda nayaayir wanaagsan oo xoolo ay aad u socdaan ayaa ka muuqda xilligan aanu gaadhnay sayladda burco waxay ahayd mid mashquulsan waxaan aanu arkaynay xoolaha lagu rarayo baabuurta waaweyn maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto aerial tv burco